kulanti wanaagsan ku soo dhawaada wararkii afmeer TV. Wararkeena caawa waxaa gebi ahaanba aan kusoo qaadanaynaa xaaladda Itoobiya xiisadda ka taagan. Barnaamijkan waxaa kala qayb qaadanayaa Hubeeye Axmed oo ku sugan Geeska Afrika, ahna khabiir ka faallooda arrimaha Itoobiya. Dhammaantiin muuqaalkan marku idin soo gaadho la wadaaga bulshada. Waxaa gudagelaynaa haddii ilaahayda wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Itoobiya. Soo dhawaada barnaamijka Shargaraya waa xaaladda barnaamij ku saabsan wararkii ugu dambeeyey qalalaasaha ka taagan dalka Itoobiya. Waxaa kala qayb qaadanaya Hubeeye oo aad wada garanaysaan oo ka mid ah bahda Afmeer TV u qaabilsan arrimaha wararka kafaalooda si dhowna ula socda xaaladda Itoobiya. Dhammaantiin soo dhawaada, waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhyaarad sharafta leh, waan salaamaynaa saaxiibkay baan u yeedhiyaa Hubeeye. Waayahay soo dhawaada dhammaantiin, waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, Shar Garaya waan Hubeeye inoo soo socda. Waxaan galaynaa wararkii ugu dambeeyey qalalaasaha Itoobiya ka jira ayaynu geli doonaa insha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Alayhi wa sallam.
waa maxamed cumar soo dhow adigana waa kugu xiisinaya adaa hubay ku xigi doona marka istiyaar insha Allah waxaan u galeynaa waad la socotaan Itoobiya isbeddel baa ka dhacay halgan adag baa ka socday oo qoomiyadaha diidanaa koosirka iyo gumeysiga Itoobiya ay in badan u halgamayeen oo ay ka mid tahay qoomiyadda Oromada Soomaalida iyo Benishanguul Cafarta Sidaamo iyo maarta qoomiyada kale oo farabadan waxay in badan dadaal ugu jireen dadkaas oo Itoobiyaan aan ahayn sidii ay uga xoroobi lahaayeen Abasiiniya wixii la odhan jiray Itoobiya Abasiiniya iska lahayd sidii ay uga xoroobi lahaayeen sidaa daraaddeed kacdoonkii bilowday 2015-kii bishii 9-aad November wuxuu soo gabagaboobay bishii 2-aad 15-keedii February 2017-kii ayaa lagu kala baxay oo taliskii macanganka ahaa ee maartay gumeysiga gees loo tuuray. Isbeddelkii xilligaa dhacay waxay qoomiyadaha ay diiradda saarayeen inay ka wada faa'iideystaan nafiska iyo xurriyadda maartay la helay si qolo waliba si nabadgelya ay xuquuqdeeda ku gaari lahayd. Waa sababta ay jabhada ONLF Itoobiya dowladan cusub u wada galeen heshiis nabadeed oo taariikhi ahaa 12-kii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay magaalada Asmara. Sidoo kale jabhada xoreynta waddanka Oromada ayay heshiis wada gaadheen dowladan cusub ee Itoobiya, taasoo aad moodo dhinaca Oromada inuu heshiiskaas ka socon layahay oo xaalad adag ay ka tagantahay jabhada xoreynta Oromiya iyo kuwa kale. Marka hubeeyaan soo yeedhiya insha Allah oo maartay xogaalnimadiisa nala wadaagi doona dhammaan barnaamijka sii qaybiya insha Allah. Hubeeya hadda soo galaya khadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse aad iyo aad baan ku salaamaya oo hubeeya cusub sida Oromaa. Waxaa la yidhi nin walba maalin ku soo jirta isaga dadka ugu yar soo xiratay kii Oromaa waa kuri waa ku cusub codku aad iyo aad maalmaha dhaweyto hoos baan u yar raadlaynay marxaladaha jira oo aad maaragtay maxaan ku dhaaday waxa karaa aadna waan u dayaryar dadku inaan dhaa isku hayayeen moodin hadda caawa kaftan farxad xaaladu way soo saarantahay aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha Afmed TV soo dhawaada ayaa idin leeyahay aniga iyo dhammaan saaxiibkay Xamse iyo baada Afmed TV iyo maaragtay dadka xornimadooda jecel oo dhan aad iyo aad baan idin salaamayaa iyo taageerayaasha jabhada shacabka Soomaaliyeed ee wanaaga iyo xornimada jecel guuleystay aadna aad iyo aad baan idin salaamayaa Xamse haye hubaya sidaad la socoto 2015-kii bishii 9-aad 9-keedii November 2015-kii waxaa ka bilowday kacdoon dhiig badan ku daatay oo ay hoggaaminayeen shacabka Oromada bishii Abriil 2015-keedii halgan adag ayaa ka bilowday waddanka Soomaaliyeed oo jabhada ONLF ay kaga xoreynaysay gumeysiga Itoobiya labada halgan oo iskaashanaya ayaa gabagabadii bishii 2-aad soo dhaaf bishii asaaridaa bishii February 15-keedii waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii maqaarsaarka ahaa ee Itoobiya Xayla Maryam oo ay ku adeegan jireen taliskii wayaanaha. Isbeddelkii markaa dhacay bishii Maarso xukunka soo qabtay taliskan cusub ama ra-iisul wasaarahan cusub oo kasoo jeeda qoomiyad dulmi ku jirtay in fara badan oo la gumeysan jiray waa shacabka Oromiya oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan wadaagaan darsan yihiin. Marka halkee ku dambeeyay halgankaas iyo isbeddelka Itoobiya, maanta xaalka Itoobiya ayaynu qaadan dhigi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay bal tahliil yar ka bixi kadibna wararkii ugu dambeeyay Itoobiya aynu galay insha Allah. Soo dhow. Runaanti Xamse, Itoobiya sidaan aan la wada socono adigu la sheegtay waxay cagta saartay waddadii burburka ee lagu yaqaanay taliska macangage ee Afrika badankood marka ay xukunka ay si nabadgelya ay uga degi waayaan ama ay shacabkooda ay u danayn waayaan ee ku salaysan kooxaysiga marka waqtigoodii maartay uu dhamaaday dadkiina ay caburintii iyo xagajuglaynta iyo xirigii iyo dilkii ay u adkaysan waayeen in ay maartay gadood ay muujiyeen runaantii taas oo Afrika ku noqotay la yaab in xukun dad gadoodsani ay kaga tuuraan. Runaantii Xamse, sidaan la wada socono xukuumadda Itoobiya mar walba oo ay maaragtay dhibaatadeedu ay dadka ka badato shacabka waxa rida waa kacdoonka shacab weynaha
haddii laga soo bilaabo Mililik, Haile Selassie, Mengistu, ilaa iyo tan oo u dambeysay oo maaragtay goobjoog ahayn, run ahaantii waxaa maaragtay cidda afka u dara waxa weeyaan kacdoonka shacabka iyo ardayda iyo dadka maaragtay dhibaatadu ay aada u soo gaadhay wadkiisan waayo. Marka halka haddii aan taas haddii aan Xamse aan halkaa kaga gudbino, Ethiopia iyada oo burbur qarka u saaran ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay isbeddel ay ka sameynayso ra-iisul wasaare cusub oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan ee Oromo loo doortay wadanka, kaas oo run ahaantii muujiyey furfuraan siyaasadeed oo cid kastaba ay iskeed isu maamulayso wanaag iyo maaragtay cidna iyadoon la cabuudanaynin lagu wada joogo ciddii gooni uga goosanaysaana ay u goosato. Marka run ahaantii xisbiga talada hayay oo isu haysta in ay isbeddel ay sameeyeen welise oo ay dhulka iyagu ay ka talinayaan ayaa waxaa muuqata in ay carqalad ay ku noqonayaan run ahaantii isbeddelka haatan ka yimiday wadanka. Marka xisbigu wuxuu soo haystaa in uu kuwa ugu awoodda badan ee dalka hadda maamula ay yihiin, balse awoodda shacabku ay ka awood inay shacabku ka awood badan yihiin ayna ma rabayso haysanin. Marka run ahaantii hadda waxa haysaya awooddii shacabka iyo rabitaankii xisbiga oo isqaban la. Marka run ahaantii Xamse, carqaladda ugu weyn ee dalka haysata waxa weeye 27-kii sano ee dalka maaragtay waxaa lagu soo maamulayay manhaj la yidhaahdo Mala Zeinawi philosophy oo kasoo baxa ninka lagu sheego inuu maaragtay nin aada iyo aada maxangagu ahaa, maskaxdiisuna ay aada u adkayd, xitaa reer galbeedka iyo maaragtay Maraykankaba kaga yaabiyey sida uu wax u wado in ay wadanka ay ku maamulayeen, cid aan manhajkaas soo qaadanina ayna wadanka aynan maamulaynin. Marka kooxdii kasoo hadhay xukuumaddii ayaa ilaa hadda rabta in wadadii ay iyagu kuwaasi ay soo jeexeen ilaa hadda lagu sii maamulo, balse waxaa run ahaantii balse waxaa muuqata in waqtigan aan arintaasi ayna meel laba ayna ka soconaynin, cid aqbalaysaana ayna jirin, loo baahan yahay isbeddel dhabihi inuu wadanka uu ka dhaco. Marka Xamse, xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka, sidaan la wada socono, wadanku wuxuu leeyahay ciidan 4 qowmiyadood ka kooban oo loo yaqaan federaal. Run ahaantii inta kale waa magacuyaal, waa qowmiyadda Oromada, Axmaarada, iyo shucuubta koonfureed iyo Tigre. Ciidanka federaalka ee lagu sheegayo ee wadanka haystay 27-ka sano ee ku amar taagleynayay ee ay qolada TPLF ay xukunka u haysay waxay ka koobnayaan 4 xisbi. Marka run ahaantii waxaa timiday caburintii dhici iyo cagajugleyntii maanta in la isla xisaabtamo cid kasta oo maaragtay ka qayb qaadatay. Marka run ahaantii qowmiyadihii kale way iska riixeen, waxayna u riixeen in ay maaragtay xaaladan ay Tigre ay maamu ay iyadu mas-uul ay ka ahayd waxa meesha ka dhacay. Marka Tigre waxay tiri anagu xisbi baanu ka tirsanay Isbaysia. Run ahaantii waa hadalladii ugu dambeeyey madaxa TPLF kasoo baxa Gabrasion oo saxaafadda la hadlayey, wuxuu sheegay in loo siman yahay dhibaatadii ka dhacday dalka iyo caburintii iyo dilkii loo geystay in ay 4 xisbiba ay u siman yihiin, si rasmiyana loo baaro, baaritaan cadna lagu sameeyo 4 xisbi in ay ka wada qayb qaateen dilka dhaca iyo maaragtay kufsiga shacabka qowmiyadaha kala gedisan ee Ethiopia lagu hayay. Marka kuwaas oo inaguna aan kuwaas dulmanayn, run ahaantii inagoo Soomaali ah maaragtay qoladii nooskeysayna ay inagu daawanayso ay kuwa caawinaysay. Run ahaantii inagu maynaan hoos tegin. Run ahaantii dadka waxa ay u haystaan inay Soomaali dooratay iyadoo inay Ethiopia ay hoos tagto, ma dooranin ee gumeysigii Afrika oo waqtigaas dhibaatooyin dalka shacabka Soomaaliyeed ay iska caabinayeen ayaa kartida iyo firfircoonida shacabka Soomaaliyeed sida Soomaalidu ogaadeeniya sidkii Allaah naxariiste intay ka yaabeen ayay hoos geeyeen qoladan Absiniya ee madow ee maxangaga, run ahaantii ayna garina gelin garina ka bixin. Marka run ahaantii Xamse, haddii aan xaaladda Itoobiya guud ahaan aan kusoo laabano, hala hada telefoon baa soo galay habay xukuumadooda loo haysta in ay la kaashanayaan. Run ahaantii xukuumadda ayaa kacdoon shacabku waxay u sheegtay in maanta uu shaqeynayo indhaha caalamkuna ay kusoo jeedaan xukunkoodii, balse rabitaanka shacabka la tixgelinayo. Shacabku wuxuu isagu rabo
haddii uu maanta uu ku dhaqaaqo taas ayaa soconaysa caalamkuna uu ku taageersan yahay, dhammaan Afrika iyo adduunweynaha oo dhanba la wada socona dhaqdhaqaaqa shacabka iyo kacdoonada ay shacabku ka wadaan inta xukuumadooda lagu riday iyo sida isbedelada marxaladaha kala gedisan ay u socdaan. Marka run ahaantii xamse, Tigre waxay door biday inay shacabkooda ay kiciyaan, kadibna ay ciidamadaasi ayna xuduudda ayna maaragtay haddii uu waayahay habka aya xidhi ku ah. Marka hadda ni arrintaas waxaa ka biyadiiday ra-iisul wasaaraha wadanka run ahaantii oo yidhi ciidamada lama hor istaagi karo maadaama ay dhankan walaga ay dagaalo ka socdaan halka inay ka qayb qaataan amniga wadanka oo oromiya dhexdeeda aan isu socodku una aada u wanaagsanayn iyo gobolada xmaarada in lagu soo daabulo la rabay ayaa ay ka hor istaagtay xukuumadda Tigray. Run ahaantii madaxa Tigray ayaa u duulay dalka Eritrea isaga oo wax amar aan ka haysanin ra-iisul wasaaraha, halkaas oo Tigrayga ay maaragtay wadahadal ay ku galeen. Taas waxaa caddaynaysa awoodda nin kasta iyo danihiisa iyo danta shacabkiisa inuu ka shaqeynayo, taas oo Tigray ay wadahadal rasmi ay la bilaabeen sidii maamul goboleedyadii Soomaaliya ee kolba iyo maaragtay dowlad la shireeyo oo kale inay ka bilaabato Ethiopia. Maanta halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Dhanka kale haddii aan soo noqono axmaarada ilaa dagaal shacabka obayo waynu usoo noqono, dad baana soo weydiinayaa ciidamadan ay Tigray hor istaageen maxay ahaayeen, xaggey u socdeen, ma ciidan Tigray aba mise waa ciidan federaalka Ethiopia iska leeyahay, ma gobolka Tigray weli ku xayiran yihiin iyaga iyo hubkii ay wateen? Xamse, haddii aan ciidamadaas aan faahfaahin aan ka bixiyo, run ahaantii sidaan xogta aan maaragtay rasmiga ay sheegayso, ciidamadaasi waxay ka kooban yihiin qowmiyadaha aan ku soo sheegay badankoodu, inkastoo qowmiyadaha kale ee Ethiopia kuwaas dulmanaana ay ka tirsan yihiin, balse ciidankaas waxaa loo badinayaa in ay u badnaayeen axmaaro iyo qowmiyadda Oromo oo kacdoon in intii muddooyinkii ugu dambeysay wadanka ka waday Tigrayduna ay aada uga cabsanaysay in ay dhufayska ay ku horfadhiday ciidamadaasi sababtoo ah dhibaatada shacabkooda lagu hayo iyo waxa wadanka ka socda, haddii ay arkaan inay gadood iyaga laftigoodu ay sameeyeen aada looga cabsanayay ayaa qowmiyadahaas ayay u banaayeen. Run ahaantii ciidamadaas waxaa amarka siiyey jeneraal ciidamada iyo ra-iisul wasaaraha oo yidhi ciidamadaasi maadaama military heshiis rasmi ah lala gaaray ha ka soo baxan dalka, balse laakiin xukuumaddii Tigray oo heshiiskaas ilaa hadda aan wax waraaqo oo cadcad aan ka haysanin ayaa run ahaantii gaashaanka u daray. Heshiiska ma aqoonsana Tigray uu heshiiska Eritrea iyo Ethiopia dhexmaray ma aqoonsana, ma saas haley? Haa, ma aqoonsana run ahaantii. Heshiiskaas wuxuu ku salaysan yahay ilaa hadda heshiisyada ugu dambeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda cusub ee ay timiday, run ahaantii waa heshiisyo nin kastaaba uu danihiisa uu ku salaynayo. Xamse, haddii nin kastaaba hadalku waa mergi baa layidhi, kolba dhankaada u jiido ayuu maaragtay ku raacayaa. Nin kastaaba haddaad wanaagga u qaadatid wanaagu ku noqonaya, haddaad xumaa u qaadatidna aad xumaa kugu noqonaya. Marka heshiisyada la gelayayba waa noocaas dhowaanahan, sababtoo ah waxaa la rabaa in laga soo baaqsado burburka wadanka ku yimiday iyo in bal ay timaado siyaasad furfuran oo caalamka lala jaanqaadi karo, indhaha caalamkana lagu tuso, kadib waxoogaa markuu caalamku uu is yidhaahdo dowlad ayaa dhalatayna halkeedii laga sii bilaabo. Run ahaantii taas ayaa muuqata. Waaye hubaya, waxaan u gudbaynaa gobolka amxaarada xasarada ka taagan. Haddii aan yar dib ugu noqdo saaxiibkay qodobkii uu ka hadlayay ku saabsanaa ciidanka federaalka Ethiopia ee gobolka Tigrayga lagu haysto, waa 5 iyo 3 wararku ay aadba muuqaalada aragtay 5 iyo 10 gaari oo saanad milatari waday ayay halka shacabka Tigraygu sida lagu sheegay shacab ma qabsan kara milatari, dabcan awoodo kale ayaa lagu haystaa. Marka Tigraygu sida ay wararku nagu soo gaadhayaan waxay sheegayaan hubka dalku wadankooda yaala, waxaynan dalku waa Ethiopia soo ma, dalku waa Ethiopia, hub hadday u baahan yihiin hubkuna waa hub hadday u baahan yihiin waanu ku caawin karaa ee hubka xuduudda yaala in laga soo qaado iyada oo aan heshiis rasmi la gelin ma aqbalayno. Xaqiiqdu taas weeyaan. Marka
taas waxay tusinaysaa inaan waxaan ugu dhalaa aynan markaa meesha ka hubaya jirin. Xamse, taas inaynan is aaminaan meesha ka jirin dhibaatadii ay xukuumadda Tigreegu ay aabaha u ahayd, run ahaantii maadaama iyagu ay maamulayeen waxay ogaadeen in la isla xisaabtamayo. Maantaas markii ciidamada halkaas arrintaas ay ka dhacday, waxa ay Tigreeg ay soo saareen baaqa in EPRDF xisbigii dhammaantii la xisaabtamo, cid kasta oo xisbiga kasoo qayb qaadatay dhibaatooyinkii shacabka loo geysanayay, qowmiyad kasta ha kasoo jeeday, in tallaabo rasmi ah laga qaado. Haddii kale laba cale aynan maaragtay aynan kala amar qaadanaynin, nin kasta ayba dintiisa u qabsanayo. marka Marka taama waxay isku difaacayaan hubeyow, taama waxay ku difaacayaan nimankii jarmada ahaa ee kasoo jeeday Tigreeg ee xasuuqa geystay ee blacklist lista lagu daray uu ka mid yahay ninkiinaba sugidda ha la qabta la leeyahay, taasay ku difaacayaan. Macnaha waxay leeyihiin dad baa de Ethiopia kale dad baa nala shaqeynayay, marka dadkina waa in la keenaa bay leeyihin iyaga lasoo laftooda lasoo qabto. صح حمسي run ahaantii waxaa la meesha xisbiga talada ayaa waa OPDO oo iyada laftigeedu qayb ka ahayd dhibaatada waddanka shacabka lagu haystay, ama oromo ahaato ama soomaali ahaato ama maaragtay qowmiyado kalaba ha ahaato, iyada laftigeedu dembiyadaas qayb ayay ka ahayd shacabka loo geysanayay. Xisbiga ADM ee axmaarada oo hadda iyagu laftigoodu magaca bedeshay, run ahaantii magaca way bedesheen axmaarada iyo koromadaba, laakiin iyaguna laftigooda dhibaatada qayb ayay ka ahaayeen iyaga oo u adeegaya Tigreega, amaradoodana fulinaya, jagooyinkoodana ku ilaashanaya. Marka Tigreeg waxay ku cabanaysaa haddii maaragtay annaga xukunkii maanta maadaamana lalaga wareejiyey nalala xisaabtamayo, kuwa xukunka hayana ha lala xisaabtamo. waayahay saraakiishooda waxaa la og yahay maxkamadda sare ee xeerlaaliyaha guud ee Ethiopia wuxuu jarama fara badan oo Tigreeg ah qaar waa la qabtay, laakiin kuwa ugu daraa weli lama qaban, sidii kii sirdoonka Ethiopia haysan jiray Getacho oo xagga dambe ay iska mariyan Tigreeg way difaacayaan. Marka ma waxay leeyihiin annaga keligana ma aha Ethiopia keligana, mataqaanaa saraakiishii kale ee qowmiyadaha amxaarada iyo gobollada kale kasoo jeeda iyagana waa in lasoo qabtaa. haddii kale baasho isbedelaysa miya qabyaalad bay ka wadaan. Haa, haddii ay iyaguna soo haddii kuwa annaga soo qabtaan annaguna kuwa waan soo qabanaynaa ayay maraysaa xaaladdu. Taasi waxa ay u wanaagsan tahay run ahaantii shacabweynihii la dhibaateynayey, oo maaragtay halkaas haddii ay cadaalad timaado iyo isla xisaabtan, aan inagu ugu horeyno in xaqoodii iyo wixii loo dhibaateynayey miiska lasoo saaro, oo haddii aan ka faa'iidaysano oon midnimadeena adkaysano. Dhanka axmaarada haddii aan usoo noqono xamse, run ahaantii axmaarada xulafo dhow waxay la tahay xisbiga OPDO oo dabada la galay axmaaro, iyaga oo u sheegay haddii ay jabhada oromo oo gooni u goosad aaminsanay haddii waddanka qabsato, in ayna axmaara waddanka aynan ka shaqayn doonin ama aynan ku sii noolaan doonin. Horta hubeyo, bal waxaad u sharaxdaa OPDO-du waa maxay? Omo Democratic People Party ayaa la dhahaa. Marka waa xisbigii hore ee oromada ee TPL uga tirsanaa EPRDF, laakiin maanta waxaa loo bixiyey yes, laakiin maanta xisbigaas iyagoo xisbiyo kale oo oromaa ay isku beereen waxaa loo bixiyey ODP, Oromo Democratic Party. Intaas ayaa lagu soo gaabiyey, sida ka axmaarada oo kale iyaguna iyagoo aada uga cabsanaya magacii hore Amara Democratic Party ayaa la baxeen run ahaantii. Marka isbedeladu xitaa magacaantii xisbiga ayay ku timiday si dembiyada maaragtay loo raadgato meesha ka dhacay. Run ahaantii 1927-kii sane ee lasoo dhaafay waxaad arkaysaa dad nool oo maaragtay la dilay oo xirka lagu tuuray, ama dad inta la laayay la yidhi baha aasanina, sida goboladeena ka dhacaysa oo kale, dad meydkooda la jiidayo oo gawaadhi dabada lagaga xidhayo, wax shuruucda caalamka maaragtay ka baxsan oo argagax dadka ku abuureysa. Run ahaantii kama ba-ayso wejiyada bini-aadamka Tigreeg markii la yidhaahdo siba shacabka Soomaalida ha ugu sii daraado. Waxaa jira magaalooyin dhan oo laga qaxay markii maaragtay marxalada iyo xaaladaha ay shacabka ula dhaqmayaan la arkay, tuulooyin dhan oo la gubay, dad lagu gubay guryahoodii, dad la waayey oo meel ay ku dhibceen. Marka caalamku wuxuu ogaaday dad xabsiga haddana lagu sii ciqaabayo, haddii aad xabsi gasho waad maxaabiis ayaa tahay, in lagu baaro oo maaragtay dembigaas ama lagaa saxo
ama aad adigu maaragtay dembigaas aad qarato oo baaritaan lagu sameeyo si xukun kugu dhaco ayaa la rabay, laakiin jirdil iyo garaacitaan, nafta dadka laga qaadayo, hoog lagu ridayo, waxyaalahaasoo dhan ayaa ka socday dhammaan Itoobiya. Taas waxaa geysanayay waa xisbiga EPRDF oo ka kooban 4 qowmiyadood oo talada hayay. Waxaa lagu meermarayayna ay ahayd talada ay run ahaantii ay iyagu maaragtay ay soo gooyaan oo ay gacanta u taagaan. sidaan la socono baarlamaanku awood ma lahayn, haddana iyagiin baa talada haya, 4 baa haya, laakiin qolo kamid ayaa maanta qabatay. qoladani iyada laftigeedu xaaladeedu ma cadda. waxay rabtaa in qowmiyadaha kale qowmiyadii xukumeysa lala xisaabtamo, laakiin kuwii la xukumayay inaan lala xisaabtamin, sida axmaarada iyo oramada oo kale ma soo gelayaan. sababta weli lama arag shaksiyaad siyaasadda ka dhex muuqda oo weli iyaga laftigooda lasoo qabtay oo ama dembiyadii dhacay lagu salaynayo oo jeelka la geeyey. taas oo xitaa Soomaalida iyo gobolka Gambeella iyo Tigrayga wax ka baxsan gobolka axmaarada iyo oramada oo hadda awoodda dalka gacanta ku haysa, weli cid lagu eedaynayo arrimihii xasuuqa dalka ka dhacay, xabsiga la keenay oo sharciga loo arkeenay ma jiraan siyaasiyiintoodii, gaar ahaan siyaasiyiintoodii waddanka soo maamulaysay. waayahay maxaa ugu dambeeyey marka hubey taa waad si fiican baad u qeexday. xisbiga EPRDF 7 sano ay ku adeegan jireen taliskii macanka gahaya mara zinawi, kii unbaa uu talada isagii kooxdii unbaa uu talada haysa, waa halkay sartu ka qurunsan tahay, wax ka hagaagi laadahay. waa taas shacabka oromiya oo ka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo halgan adag usoo galay inay ka xurmaan gumaysiga maanta, iyagana waan ognahay xaaladooda meeshay marayso, ra-yigooda inuu isbedelay, caburin hadda ay ku bilaabatay. marka waan u geli doonaa qodobkaas, bal gobolka xabashida oo bahwadaag la-a hadda xisbigan talada haya ama OBDO-da ay iskarabsanayaan, maxaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey? Xamse, sidaan la socono sanadkii ugu dambeeyey intuu isbedeladan ay dhaceen, Tigray hantidoodii gobollada kale kaga maqnayd. wixii ay qaadan kareen inay qaataan oo ay dalkooda kula noqdaan ayay in badan ay ku jireen. qalalaasaha ugu badan waxay waqtiga ugu dheereynayeenna ama xukunka degdega ee militariga dalka loogu soo rogayna waxay ahayd inay hantidooda ay waxay qaadan karaan ay qaataan oo gobolladooda geysteen, maadaama ay maalqabeen ay noqdeen 7-20 sano ee ugu dambeysay. marka run ahaantii shirkad laga leeyahay gobolka Tigray oo ka sameynaysay magaalada Gondar agteeda wadooyin isku xira agagaarka Gondar iyo magaalada ayaa oo Suur PLC la dhaho, PCLC la yidhaahdo kombanigaas oo Tigrayga laga lahaa, ayaa iyada qandaraaska wadada uu sameynayay isagoon dhammaystirin ayay marxaladda soo xumaanaysa axmaarada iyo Tigrayga u dhaxaysa, iyagoo ka cabsi qaba in hantidooda lagu boogo ayay damceen in ay si nabadgelyo ay alaabtooda ku qaataan, balse shacabkii ayaa hor joogsaday oo yidhi qandaraaska lacagtiisi aad qaadateen iyadan laydinla xisaabtamin kama bixi kartaan, waxaa loo qabanaya waxna wadada loo sameynaya maadaama anaga tahay xukuumaddu waa inay idinla xisaabtantaa. marka runaantii xamse, halkaas gadood shacab ayaa ka dhacay, ciidamo agagaarkaas joogay ayaa kusoo gurmaday, ciidamadu waa isku dhaaf, kuwa isbedel doonaya iyo kuwa aan doonayninba way jiraan, rasaas ayaa shacabka lagu furay, ilaa 10 qof ayaa ku dhimatay oo dumar iyo caruur dadkii mudaharaadayay ahaa, ilaa 20 qof way ku dhaawacmeen oo xabashi ah oo agagaarka magaalada Gondar ayaa ku dhimatay. run ahaantii ciidamada markii la weydiiyey layidhi maxaa shacabka rasaas ugu furteen, waxay sheegeen inay xabadda kor ugu ridayaan laakiin shacabku ay kusoo yaacayeen. marka xabad kor loo ridayo si ay shacabka ugu dhacday waa su-aalaha miiska saaran ee laisweydiinayo. axmaaro weli 7-20 sano xasuuqiina loo geystay ayaa haddana shacabkanagii lagu hayaa, baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, dadka xasuuqa geystayna sharciga la horkeeno ayay leedahay. marka run ahaantii markay saalay yihiin waxay og yihiin in ay xukuumadda maanta joogta ay iyagu ugu tunroon yihiin, midaysan yihiin shacabkoodii, militarigoodii, jabhadoodii, intaba ay iskarabsanayaan,
fikirkooda iyo mabdaooduna uu halmida yahay inay dhulkooda iyo shacabkooda meel kasta oo ay joogaanba ay ku difaacaan Itoobiya midnimadeeda haddii ay jirtana, ay maaragtay maadaama uu magacu iyagu uu u baxay ay awoodda madaxa ugu sarreeya ka noqdaan, haddii kalena ay wixii hor istaaga ay iska caabiyaan. Waa xabashada. Waa xabashada, yes. Waayahay. Guud ahaan marka wadanka hadda Oromia oo kale oo dadku ay leeyihiin Oroma xukunkii qabsatay Itoobiya oo maartay, iyaga waxaa la bidayaa hadda inay awooddii haystaan oo ra-iisul wasaaruhu kasoo jeeda Oromia oo Oroma ay xorowday. Marka boosi ka warnaa mid kale, jabhada xoreynta Oromia oo LF iyo xukuumadda hadda jirta way isku dhaceen, xaaladooda xagee maraysaa? Abaad caawo marka aan turistaagna inshaallah. Xamse, runaanti waxaa loo haystay inay shacabka Oromada ay xoroobeen xukunkii iyagu ay qabsadeen, dhibaatadii lagu haystayna ay maaragtay aynan dib u dambe shacabka kale ayna u geysanaynin dowlad awood badan oo dalka hogaaminaynaysana ay noqon karto. Balse runaanti waxaa hadda caddaatay in IOPDO xorowday, balse shacabka Oromiya uuna xoroobin, uuna hadli karin, fikirkiisa uuna dhiibin karin, rabtana OPDO iyadoo ah marag la kaashanaysa in ay dalka qasab ay ku maamusho. Xamsi, sida ay u muuqato siyaasadda Afrika guud ahaan, haddii aan soo gaabiyo, waxaa hadda ka jira oo isloolan siyaasadeed oo aada u adag uu ka dhexeeya waa jabhada Oromada oo gooniya, OPDO iyo Amhara oo garab ah, iyo Tigray. Runaantii afartaas ayaa loolanka siyaasadda ugu adag uu ka dhex taagan yahay. Innaga iyo canfarta iyo sida maxaan ku dhahdaa qowmiyadaha kale waa weli waxay ka yihiin daawadayaal ee garoonka weli mayna soo gelin. Runaantii innaga aad baa laynoogu soo riixayaa, danaha laga leeyahay anuma garan karo. Dad weliba Soomaali ah oo innaga hay-ad ahaan ina sheeganaya ayaa raba in ay dabkan Maqale iyo Gondar iyo Addis Ababa iyo Wallaga u dhaxeeya inay innagana inagu dhex tuuraan. Ana sababta ay rabaan inay nagu dhex tuuraan ma garanayo. Marka run ahaantii waxaa muhiima Xamse in aan maanta la kala qeybsamin, mid la ahaado talada la iska dhegaysto wixii shacabka dan u ah maaragtay ay lagu dhaqaaqo. Run ahaantii taas waxaan raacinayaa Xamse, waxaa jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xukuumadda ugu sarreysa ee OPDO ay kolba soo gudbinayso si loo keeno maxaan ku dhahdaa ogaadeenia jibjiga loo keeno, halkaasna uu ka bilowdo iskahoryimaadyo iyo maxaan ku dhahdaa isqabqabsi ilaa inta xaaladda siyaasadda ee korka lagu soo kala baxayo. Marka taas waxaa loo baahan yahay wixii la keeno, cidii keentay in lagula xisaabtamo haddii ay dhibaato keensato, in inta aan shacabka loo soo bandhigin si hoose maamulka meesha ka jira, haddii uu dhexdiisa tahay, haddii wax arrimaha jabhada ku saabsan ay tahay, intaan shacabka iyo maaragtay dadka loo soo bandhigin lagu aanfariirinin ama lagu argagixinin, waa in ay horta iyagu ay maareeyaan sida ay ku haboon tahayna ay ula dhaqaaqaan. Laakiin anigaa ku xukumaya, amarkayga qaado, waxaan leenahay Tigray bay ku dhammaatay. Aad baan salaamu ilaa Xamis. Waayahay. Aad iyo aad. Jabhadii Oromada halkeedii maxaa lagu dhameeyey iyo khilaafkii ama gaca ka hadalkii u dhexeeyey federaalka Itoobiya? Runaantii Xamse, xaaladaasi aad iyo aad ayay maaragtay ay u cakiran tahay, weli ma dhammaanin ayaa la odhan karaa. Dagaaladu dagaalo goosgoosi weli meelaha qaarkood way ka socdaan xaqiiqada, laakiin taas waxaa iyaduna barbar socota. Waan aad loogu jiro oo dadaal lagu muujinayo in iskahorimaadyadan laga joojiyo, balse OPDO iyo Amhara isgarabsanaya waxay rabaan in aynan marnaba cudud siyaasadeed oo kula gorgortanta dalka in aynan kasoo garab muuqanin. Taas oo runaantii sida la ogsoon yahay maraba shacabka Soomaalideed ama qowmiyadaha kale ee Itoobiya ku hoos dulmanahay aynan xisbigii dulmiga soo haystay aynan mar dambe aynan u codoon doonin in wejiga un loo soo bedesho, shaar kalena loo soo huwado si loogu codeeyo.
marka run ahaantii dadka waa iska yaraac. Shacabka hormada waxay haystaan in ay wiilashan xisbigii hadhaagii kasoo haray xisbigii in iyagu xornimada ay keeneen iyo isbedelkan meesha ka socda. Run ahaantii dad ayaa aada maaragtay u dhaliilaya qowmiyadaha kale kasoo gedisan jabhadda, oo lagu shaabadeeyey in ay tahay qolooyinka dhibaatada wada ama shacabka xasuuqaya. Balse run ahaantii waxaa meesha muuqata in dadka waxgaradka ama siyaasiyiinta u dhow dulaalaay ay jabhadda taageersan yihiin, dagaalada lagu qaadayayna ay aada ula yaaban yihiin. Hadalladii ugu yaabka badnaa waxay ahayd ruuxii boqortooyo nin boqortooyo 72 sano ku hoos noolaay, tolkii sidee buu hal sano una noolaan kari waayey, ayaa maaragtay qolyaha loogu jawaabaya. Run ahaantii waa erayada meesha loo soo halqabsanayo ee meesha miiska yaalla. Marka iska caabintuna way socotaa, dadaalka wadahadalkuna wuu socdaa. Run ahaantii jawaanka maaragtay qabyaaladii Soomaalida loo soo tuurayaana kolba xarig baa lasoo xidayaa. Aad iyo aad baan maaragtay idin salaamaya Xamse. Maxaa kale waa aad iyo aad intaas waad mahadsan tahay hogaye, sidaad barnaamijka caawa xogta aad la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Marka aad baan kaga mahadcelinaya iyo shacabka hadda Oromiya way nala joogaan. Marka waradooda salaamaya dhammaantiin, hogaye aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cumar oo ah nin isaguna Oroma oo dhinaca, maadaama nin Soomaaliya hadda khadku ka baxay, inaan ra'yiga ogaano iyagana waxa ka cusub dhinacooda. Aad baad kaga mahadcelinaya mudane hogaye. Aad iyo aad Xamse, adiga mudan. Run ahaantii Xamse, su-aal ayaa la isweydiinayaa shacabka Soomaaliyeed oo video waxay leedahay, halkii Tigre ayaanu galay oo amarka annaga waddanka dhan ka shaqaynaya tallaabada aan anagu qaadanay raanaha la qaado, mise tashiga waxay u deynaysaa qowmiyadaha kale? Weli su-aashaas oo video way ka wareegeysanaysaa, si rasmi ahna ugama jawaabayso. Amaradeedu iyada oo is-ogeyn ayay meelaha qaarkood ka soo baxayaan. Waxaad moodaa kooxahu inay iniba ay ku xidhan tahay in kale oo garabgarabkii muddooyinkii ugu dambeeyey 2016-kii laga soo bilaabo Tigre ay ku jabtay oo kale, in durba iyaga dhexdooda maaragtay ay ka bilaabatay kooxo kooxo laga amar qaadanayo, oo fiidiyoda laftigooda koox baa isbedelka taageersan, kooxa qaarkood ay axmaarada raacsan, kooxaha qaarkood baan iyagu rabin bay in wadanku uu kala dego oo isjiidjiidkan iyo waxaanun waqtiyadu ay ku dhammaadaan. Kadibna xukuumadda laftigeeda dembiyada dhacay hoosta ayaa laga wada qoranaya in iyada laftigeeda lagula xisaabtamo. Marka run ahaantii teenna laftigeedu waa sidaas, dhibaatooyinka dhaca ninka mas-uuliyadda qaada ayaa lala xisaabtamaya markasta. Wixii qaldama xukuumadda marka waqtigaas joogta ayaa lala xisaabtamaya, iyadoo inay berri ka noqoto oo shacabkeeda wixii jira ay wax xaqiijiso ayaa loo baahan yahay, wixii kolba cadaadis ee dusha ka yimaada. Xamse, sidaan la wada socono, dalka Ugaadeeniya waxaa soo maray ugu yaraan 16 madaxweyne ama waxaa la oran karaa 17 madaxweyne. Madaxweyne 2 sano ka badan hayey ma jirin. Kii ugu dambeeyey oo muddo 10 sano hayey oo amarka si toosa u fulinayay mooyaane. Marka waa la og yahay haddii amarka Addis Ababa laga soo dhiibo uuna fulaynin, qowmiyad kastaaba inuuna madaxweynaheedu uuna kursiga ku sii nagaanaynin. Marka rag dadka qaarkiina way fikirayeen oo waxa loo soo dhiibay berri bay ka noqonayaan oo banaankaasay iska dhigayeen, intuu Ilaahay u calfay iyagoo maaragtay isqabanaya shacabkooda u danaynaya ayay iska waqtiga ay isku dhaafinayeen, dadina way ku dhiiryadeen oo halkay maanta yaallaan waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay kuwa jooga ha ku dhiiryanina, meesha waa dhooqo. Xareedda hadday timaadana waa la wada cabayaa. Dhooqada intaad xareed moodaan ka dhirga intaas tadaa calosha inaydin dilaacin. Aad iyo aad baan salaamayaa guriyo gobonimo, intay carootahayna raalli ahaada. Waa dardaara fiican wey, waad mahadsan tahay hogay. Aad iyo aad salaam aleykum. Hay dhammaantiin waad salaamantihiin meel kasoo joogtaan saaxiibada qaaliga. Barnaamijka sii sheer garaya malaynayaa nin xus Maxamed Cumar la yidhaah. Maxamed Cumar oo ma joogtaa?
oo siyaasi oromaa ma joogo, laakiin nin kale oromaa Cumar Xuseen miyaa? Cumar Xuseen, okay. Cumar Xuseen oramadu wataa, war soo dhow. Asalaamu calaykum, sidee tihiin? Nin aan garanaya soo baxay oo customer-keena, soo dhow Cumar. How are you? Dee dhawaan jijiga baad joogteen oo ayaan idinka daawanayay. How are you? How are you? Good, good, alxamdulillah. Sidee tihiin? Nagaa miti, khayr wallah. Alxamdulillah, alxamdulillah. Wariyaa kam? Wallahi waan wallahi gaari da, gaari alxamdulillah. Aya soo da story-ga waad maqlaysay nin baa ka horreeyay Soomaaliya. Xaalka Itoobiya miyuu soo hagaagay ilaa way nagula wada soconay barnaamijka waa nagala qayb qaadan jirtay. Maadaama horta ninkan aan baraya Cumar Xuseen waa nin oromo oromo dhashay wey. Waa run. Bal Cumarow, maxaa ugu dambeeyay dowladdii ma saldhigatay, dimuqraadiyad ma keentay, shacabkii oromiya ma xoroobeen? Wallaahi runtaa waa war fiican. Afrika sideediiba waa dhulka ugu fiican Ilaahay baa na siiyey, meel ugu barwaaqisan. Dhibaatada waxaa jirta Cabdi Yunus, Maxamed Yunus, soo dhow Maxamed Yunus, waa garanayaa sida ma taqaanaa bulshada isku dhexgalka, xeerka iyo qaanuunka, nin walba siduu doono ku dhaqmaayo. Imika wadamadan Yurubka iyo Iskandinavianka iyo wadankan Kanada iyo Amerika sidaad doonto kuma dhaqmi kartid, waxaad ku dhaqantaa waa qaanuunki ha sharciga ha soomaad garan. Dee imika horta Ethiopia sidee ahaan jirtay markaa la eego iyo imika waa huge difference, waa mataqaanaa waa way dhaanta mataqaanaa waa gaabki ayaa jira. Mataqaanaa ninkan imika qabte waa 8 months, waa 8 bilood ayuu joogaa ha 8 bilood gudaheeda waxaa hagaagaya inaan jirin, waad ogtahay, waa la socotaa, nin siyaasi baa taa adigu naftigaada. Isqaqabsiga fara badan baa jirta imika. Nimankan oo jabhada oromada ka soo gashay waddankan Eritrea position nama siinin iyo weli waxaan doonno ma helin iyo soomaad garad weliba oogaa dagaalka waxaa ka socdaa dhulka la yiraahdo Wallagga, dhulka la yiraahdo Horo Guduro, ninkan ku dhashay magaciisa oo Daawid Ibsa. Daawid Ibsa imika wuxuu yiri waxaa rabaa three party waa inaan mataqaanaa dadna dhexgala oo mataqaanaa arrinteena dhameeya. Markuu Eritreana jooge waa sidaas oo kale. Dee imika warning waa la siiye, waxaa la yiri meesha Abdi Ile Maray ayaa rabta, meeshaas baa lagu geenayaa, ama nabad iyo bulshada ay isku kicinin. Niyo imika nimanka waddankan qabsade waa oromo, ambaasaderada dibadda joogu dhow waa oromo, ninka waddankan xukumay waa oromo, maxay rabtaa ayaa la yiri. Wuxuu yiri weliba Tigreegi unbaa xukumaya waddanki ayaa fikraddiis wax soomaad gar adigu adiga dadbaa waxay soo qorayaan ninkan oromo ma yahay horta
waa oromo wey hadaaba boqolkiiba. rayiga oromada kuma hadlaysid, waa ku Waa challenge boqolkiiba gareynaya. boqol oromo wey. Waa Waxaa ku boqolkiiba boqol oromo wey. nin oromaha kugu xigi doona oo Maxamed Yuunis Leila soo qaban doona, ha soo qabo, soo maad garan. waayo Dee imika. completely dhibka oromada lagu hayo iyo jabhadii xoreynta oromiya yaad mataqaana weerar yaad weerar ku qaaday marka taasaa may, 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 may. May, sidaas u qaadanin walaalkii, sidaas u qaadanin fikradaadi. Waxaan ku yiri fikradda oromo kaste, fikradda jabhada qabto ina qabin baa jira. Dadka fara badan waxay raacsan yihiin imika. Waa OBDO Soomaa, kooxdiira OBDO. OBDO da waa oromada, ha OBDO de waa koox amxara la galena wey, ma haystaan kaljarka oromiya, ma haystaan mana aaminsana oromo maaratay republic ma aaminsana Soomaa. May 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 walaalkiyo sidaas u qaadani nimanka imika. Lama Magarsa Abiy Ahmed waa niman oromo ah, waa dad wax barta weeyaan, waa dad wax garad ayaa yihiin. Soo maad garan. Horta su'aal baa rabaa inaan mataqaanaa bulshada meeshaan ku jirto dhanba buu waxaan siinayaa. Nin jabhada waddanka qabsade, jabhad waddanka xukunta, bal anuu waddankan dhe bal iga sheeg, ma jirto adduunka. Soo maad garan. Anaa kuu sheegaya. Haye. Mala Zinaawi ah muxuu ahaa? Waa isaga. Wayay, kuwa kaloo badana way jiraa Afrika, laakiin waxa aan ka hadlayna waxa weeye Abiy Ahmed kama soo horjeedno. Wax fiican buu sameeyey, wuxuu human rightska improvement yaa jira, maxaabiistii uu sii daayey, dhaqdhaqaaqa xagga xorriyadda dadka waa okay, laakiin oromo oo usoo halgamaysay boqolaal sano mataqaana inay dhibka laga qaado jabhadii, marka jabhadii oromada ee keentay nafiskan ee dadka oromada u samaystay encouragement abaabushay ee Soomaaliya joogtay joogtay Eritrea ee dadka oromada maartay ahayd role model ay ku daydaan hogaaminaysay. Hadda ma xaq baa marka in OBDO ama xaalad la joogtay inay tiraa waan idin qaqabanaynaa? That's possible. May mataqaana anagu xaq iyo xaq ahaana yacni heshiiska isla gaareen asmara gudaheedii, ninka la yiraahdo Isaias Afwerki naftigoodii ayaa warqadii lagu saxiiyey. Sax. Heshiiskan adiguna ma haysid, aniguna ma hayo, namana tusid. Soo maad garan. Soo maad garan walaalkii. Waayaalaha fara badan baa jira oo qarsooni ah. Soo maad garan. Bulshadana u sheegin. Soo maad garan. Labada qof waxaa ka dhe mataqaanaan waxaan diidayaa isqabqabsigan oo dhibaatada ayuu u keenayaa oromada. Adowgii farxad ayaan sida Tigreega oo kale, sida Amhaara oo kale. Soo maad garan. Anu arrinteedii waxaa rabaa inuu nabad arrintoodii ku dhammaado. Si fiican, waa si wanaagsan. Saasaan anagu nabadaas waa okay wey. Haye. Soo maad garan. Anigu isqabqabsigan oromada ishaysato Dawid Ibsa iyo nimankan oo OBDO-ga inuu heshiiskii nabad ku dhammaado ayaan jeclahay. Si fiican, sax. Sababta ma taqaana isqabqabsigan anagu taasaan taageersanahay, adiga ayuu burburka ku keenaya naf gudahaadi. Xabashi baa dalka qabsanaysa marka kadib. Waa run imika Habashidii nimanka la yiraahdo Gimbot Saban waxaa ku dhacay waad u jeedaa. Imika Habashidii tiri paadi saddex paadigii
heshiis baa isla gaareen. Waxaa amahaara oo Facebook iyo waxaan ku dhawaaqay maad aragtay ma jirto. Imika heshiis baa gaareen amahaaratu. Soo maad garan. Wallahi runtii waan ka humahay arrinta way dhammaan doontaa. Geeskan Afrika horta waa inaad ogaataa Ethiopia burburkeedii westernigana madna jecla waa la socotaa nin wax barataata adigu soomaad garan tii ilaahiga waa gooni waaye nimankan Mareykanka iyo Yurubiyaanka yacni waxay u haystaan Ethiopia sida gaashaanka oo kale inuu waddankaas oo burburin way isku dayayaa laakiin Ethiopiaanku haddaynay israbin Ethiopia shacabkeedu hadduuna israbin iyagu iskuma qaban karaan waarunta waa isku dayaya waarunta arrintaasaa jirta oo dadka qaarkoodii leeyihiin Ethiopia baa burbureysa iyo Ethiopia baa sidaa noqon lacagta $1 billion ayaa sanadkii ku baxda hadda laba sano lacag dowladda sida ay isu bedeshay dimuqraadiyada yarta loo helay lacagtii way joojiyeen laana shuruud waxay ka dhigeen China in laga saaro Ethiopia waarunta nin waxaa China ma tuureysa China waddankaas dhan waxaa dhisay China ogaadeenka oilka waxa ka soo bixiyay waa China guroonka tayaarada waxa dhisay waa China investmentiga businesska ugu fiican waxay ku hayaa waa China bunki waxa u dhoofya waa China waayaalaha fara badan baa jirtaseed marka China waxa hadday Ethiopia siisay sidee Mareykan ku ilaalin karaa marka isagaana Ethiopia gacanta ku hayuu sii deynaa soo ma waa sida dee imika waxa lagu leeyahay waad maqashaan u maleynayaa Rashiya inuu oo Zeyla inuu rabo inuu ku dhigo meeshaas oo ka dhigto oo saldhig Zeyla ha Zeyla waad maqashaan u maleynayaa soomaad garan de Afrika dhan waxay rabaan inii oo mataqaanaa nimankan haddaan annagu isku duubanin waxay rabaan inuu oo waddanka dhan oo kala qaqaataan ogaad taas waa inaan ogaana imise waddanba Ethiopia noqonaysa baan isleedahay fuujirka waa 82 language waa 82 qowmiyadood ah bal ka warranade waddan bay noqonaysaa waayo hadda la iskuma sii hayn karayo dadka waa elbaxeen 82 dowladood Ethiopia gudaheed maxaad u maleynaysaa 82 dowla kuwa waxaa jirta aan waddan noqon karaynin baa jirta oo aada u yaryar baa jira marka kuwaas sidaama iyo oromi way israacayaan uraagada iyo xabashada way israacayaan dabuubka xabashada ay raacaysaa si bal istaad araha ku kala diraya hadda Ethiopia tigraagu way tegayaan soomaalidu iyaduba karab gaar bahayd dee 15 amahaara oo oromada gudaheeda degan xaggee maraya markaas dadkaas way gurayaan waxay aadayaan xaggooday u tegayaan haddii kale dhalashada aad siinaysaan oromiya way iska joogayaan dee waa mountain amahaarada dhulkoodii waa mountain xaggeeda deganane ilaahay baa siiyay mountainka maxaa kaa gale buuraleyda ilaahay baa siiyay marka adunba beerahaaga ma ogashay xabashada inay joogaan may dee ha ku noqdaan mountainskoodii buurahoodii sooma dhulkii ugu fiicanaa waxaa ka qabsatay Tigray baa ka qabsatay dhulkii waad ogtahay waa la socota soomaad garab xabashidii bay ka haa Tigray baa ka qabsatay dhulkii iskama celin karaan dee Tigraygu waa niman dagaalama wey soomaad dee weligoodii dagaal bay ku jiraan nimanka waa maafiya dadka
dadkeenaan inaan u sheego dadka dhulkoodii waxbana ka baxin waxaa beeranna ka baxin dee maxaa rabtaa inaan waa inaan noqotaa maafiya. Adig wadanka ma tagtay goormaa kugu dambeysay Ethiopia? War Ethiopia waxay ka dambe waxay igu dambeysay 1996. Waxba laguma weydiinaya marka. Ha 1996. Exile baata exile. So what can you live in the Barty West America ma bad. Anyway waa kula kaftamayaa wixii wanaagsan baa Ilaahay ka rajeynaynaa. Dadku inay kala xoroobaan waa loo baahan yahay. Waad garad soo ma? Anaga waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay aaminsan tahay shacabka Oromadu inay ka baxaan dhibaatadii gumaysiga. Waa dad kushitiga, waa dad aan darisnahay, waa dad aan maartay very close marka la yidhaahdo Africa iyo Soomaalidu waa dadka isugu dhow. Anuu haddaan waddan kasoo noqday oo ayna laf hadda waxay xoogga saartay wixii Tigraayo ay ka shaqeeyaan iyo maartay qolyahan dabaqoodhiga maartay OBD ooda qoladan la isku diray Soomaalida Oromada wixii hadda way dhamaadeen. Baabuurka ka baxa jigjiga harar buu marayaa, halkaasuu maraa dhulka Oromada ilaa Balbalayti buu tegayaa. Waa run kuwa Oromadana way yimaadaan labada harargee ilaa iyo mooyaane. Inta deris baa layahay xoogaa mooyaane iyo Tulguleed wax ka jirjiraan. Taana hadda waxaad mudda xalkeedu waa la gaaray. Taasay xoogga saartay oo NLF in ay meesha ka baxdo Soomaalida iyo Oromiya ay deris noqdaan shoulder to shoulder alliance baan nahay. Taas waa taas. Laakiin waxaan aaminsannahay awalan shacabka Oromadu inay ka tashadaan aayahooda waxa la yidhaaha abtisreferendum inay helaan. Laakiin Itoobiyadii dhibaataynaysay nin Oromo oo shaarka Itoobiya qaba inuu intuu fadhiiso oo aanay soo raaca oo lisan oo haddana militariga Ethiopia u adeegsanaya walaga u adeegsanaya Ethiopian army. It's possible that mart arrintaas baa rabaa walaalkayow inaan wax yar faahfaahin ku siiyo. Ninka oo wiligiis oo picturekiis iyo suuradiis oo dadka dhan oo aragin ninka la yiraahdo Getacho Asafa waa ninka sirdoonka Tigraaygi waa la socotaa adigu, waa dadkii ninka kala qeybiye Soomaalida bulshada weynka wixii kala qeybiye waa isaga, waa dadka isku dirka oo Soomaalida iyo Oromada iyo lacag fara badan ayaay ku dhacsadeen, lacag fara badan bay gurteen. Waa lacagtii maanta ayaa shaqeynaysa, lacagtii ayaa ninkaas baa la rabaa Getacho Asafa ini gacanta lagu dhigo. Imika ninkan nasiya ayaa arrinta taagan tahay. Waa wili yacni hadal baa socda, gacan baa lagu dhigi doonaa. Ninka adduunkii kala baabiciye waa ninkaas way, waa shaytaankii weynaa Getacho Asafa. Waa lagu raacsan yahay laakiin laguguma raacsana jabaada xoreynta Oromiya inaad weerarto laguguma raacsana, laga yeeli maayo. Walaalkiyo si baa khalad u qaatay mooye, aanu waxaan ku yiri inu heshiiskoodii nabad isku dhexgarad ku dhammaado ayaan jecelahay. Soomaad garan imika waxaan leeyahay Soomaalida iyo Oromada gacan ha laysku qabsado. Dhulka ugu fiican ayaa Ilaahay na siiye, waa dhul barwaaqa ah. Dhulka amaharada waad u jeediin just mountain, buur mooye waxa ka baxa ayaana jirin. Dhulka Oromada waa dhul ugu barwaaqsan. Oromada
ma taqaan gumaysigii ayaa si xun baa u galay, taasa ayaa oromadii kala daateen, qaarkoodii oo Soomaalida u yaaceen, qaarkoodii waddanka Carabta u yaaceen. Waa dhulka Ilaahay ga un banneeyay, dhulka ugu barwaaqisan, gacanta ha laysku qabsado, wada jir ha wada shaqaystaan, xumaanta iyo ha laysku dhaafo, iyo xaasinnimo. Dad muslimiin baan nahay annagu oromada iyo mataqaanaa Soomaalida oo dhanba. Waa waddanka kuushitid baan wada nahay, wax wada qabsiga ayaa ugu fiican. Soomaad garan, taas baan ku leeyahay. Waa guul iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan dadka u rajaynayaa. Nin walba Soomaad garan, waa mahadsan tihiin walaalkay. Asalaamu calaykum. Alex, salaam aad baad mahadsan tahay adigana. Soo dhow saaxiibkay, very welcome always. Waaye walaalkay, waayahay aad mahadahay. Waxaan u yeedhayaa muwaadin kale oo oromaan u yeedhayaa marka insha allah saa u koreeyey yonis baan u yeedhayaa. Soo dhawaada nadiin si sheer garaya libaax baa soo galay libaax. Waayahay, waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin oromaa ka horeeyey marka ninkan oo soomaaliyana uu kasii horeeyey, maxaa kaaga baxay? Horta ninkan oromadahaye garab garan tahay walaalkay, waa salaamaya. Kulli fikradiisii buu dhiibtay. Waa aaminsan yahay qofka bini'aadmigaana lagama hor istaagi karo fikirkiisii, marka uu madax bannaan yahay. Wiilka kale laakiin saaxiibka ee kasii horreeya sheekadiisa aad igu macaan, qodobada muhiimka buu kasii taataabtay. Marka haddii aan sheekooyinka aan kugu sii daro sheekadii nacdi wiilkii walaalkay ahaa Soomaaliga ee hore u taabtay, horta waxaa jirta nimanka la yidhaahdo opinion-doodu waxay dabada si aan caadi ahayn ula galeen amxaar. Daradna waan kuu sheegan malaynayaa, ninka abihii lagu sheegayo waxa weeyaan DNA-ga marka laga qaado khadka ka xun wiilkan duwan yahay, waxoogaa markuu shir bulshada la hor fariisto marmar af amxaar buu ku hadlaa, marmarna tibeey buu ku hadlaa, marmarna dee waa nin ra-iisul wasaare afkaagii ku hadlay. Marka afkuna sno problem, anaaba ku hadlay afka Soomaali soo maa waan garto caawa khadka kaayra waaye driving. Marka ninkani horta waa waxa weeyaan, horta waddanku oromadu gumaysi labaad bay gashay, gacanta lagu hayaa xabsiyada kililka shanaad marka la furo ogaadeynu baa ku jirjiray. Marka waxaaba loogu magac darayba dee jeel ogaadeynaya, inkastoo jeelasha kale Itoobiyana oo markaas saa u gashay nacdi afurma laga hadli jiray 7-8 sannadood, hadda way bilaabatay. Gobolka Shabeelle dhexdeeda dad baa laga raafayaa, Guji iyo Booranta dhexdeeda ilaa iyo ili baabur ilaa iyo dhulka oo dhan yaa dadkii la raafaya, balse laakiin gobolka Hararge umbaana la taaban hadda, iyo gobolka Baale iyo Arsi, gobollada kale oo dhan waxaa socda in xaafadaha albaabada lasu gargaraaco, in wax walba la sameeyo. Videoyaan hadda hal saac ka hor aan sheergareeyay, haddaa aragtid university-ga Adaama ku taala dhalinyar oromaa luuleynayaa, dhalinyar oromaa hal saac ka hor baan sheergareeyey. Waxa weeyaan waa video muuqanaysa habeen hore ay ciidamada Abiy Axmed iyo Lama Magarsa ay maamulayeen dhalinyarta oromada university-ga Adaama baranayay uleynaysa. Siduu wiilkii ka horreeyey
sidoo hadalkii xogaa ka taataabtay waxa weeyaan wuxuu yidhi xamso inkastoo nimankan horta haddii aad noqotid qof aan reer koogii ama dan ama bulshadaadii ama qowmiyaddaadii xaqaagii haddii aana u damqanaynin maanta jaga waa lagu siinayaa hotel waa laguu kiraynayaa hadduu alla kuu rayn xafiis waa laguu furayaa wax alliya waxaa rabtaa lagu samaynayaa tigid diyaaradeedo filiya lagu geynayaa waa wax hadda ka jira etoobiya afarta xabee dowladdan oo pidio ee lama magarsa iyo abiy axmed ay haystaan kuwii jabhadaha oromada dhexdeeda ku samaynayay basaasnimo iyo saqajaanimo ku samaynayay ee jabhaddu markay amar toogasho ay ku soo rogtay intay carareen ay meelaha kale ay galeen ayaa hadda kuwaas dhuumanaya abiy axmed iyo wixii la halmaala gobolka oromiya waxaa degan 11 million amxaaraba kuu sheeg ilaa iyo 12 iyaa lagu qiyaasaa 11 million ilaa iyo 12 million oo amxaara ah oo wada hantiilayaala oo dhulkii oromada wada boobeen oromo waxaa ma haysato waa masaakiin shay ay haystaan maanta hal warshadood ama hal dabaq oo dheer oo ilaa iyo dee adugu 30 family ama 20 family ay deganaan karaan waxay haystaan haba yaraatee ma jirto waxaa ku caanamaalaya dhulkoogii waa nimo meelo shishay ka yimid marka mar haddii aad tiraadid nimankaasaa la xisaabtamayaa laguma ogolo xabad tiraysaa dabada lagaa raacinaya soo maad garan marka jabhaddu inkastoo jabhaddu waxoogaa yaro khaladaad waa iska jiraan balse laakiin doorashada soo socota maadaama ay jabhaddu ay kaga guulaysanayso gobollo kasta waxaan laba gobol ka ahayn taa darteed baa looga baqay waxaa la leeyahay isla markiiba waa nimo kale waa inaan xisaabta ka saarnaa taasaa la isku raacay wata hadday jabhaddii la garaacayo 2 weeks soo maraysa hadda weerar aan caadi ahayn baa ku socdo iyaguna way iska caabinayaan shici kula garab bay ku siinayaan nimanka kalena waxay leeyihiin waa nimo iyo ulajeedadii inay caddaystay leeyihiin marka sheekada kale haddaan kugu sii daro wiilkii walaalkaa soomaaliga sheekadu ka dhawaajiyey wiilkii wiilka ka horreeyay wuxuu yidhi nimankii takhreega horta jarnaaladii waa cala soo qabtaa la yidhi okay ciidamadii etoobiya soomaaliya la geeyey qaar af soomaali ku hadlaa ku jiray af oromo ku hadlaa ku jiray qaar laakiin af xamash ku hadlaa ku jiray balse laakiin saraakiishoodu takhreeg bay ahaayeen oo markaa ma takhreeg keliyaataa la raadsinayaa kuwa kaletana aaway waxaan annagu aan naqaanaa ilaa iyo kumaan kun oromo oo oromo gumaadi jirto oromo bireen jirto oromo kubsan jirto waxba sameyn jirta maxaa loo qaban waaya baaduula waay sababta loo qaban waaya baaduula maxay tahay lama magarsa laftigiisu muxuu ahaa intelligence buu ahaa abiy muxuu ahaa basaaskii dowladda etoobiya ahaa iyo cornelia wax walba marka maxaa beenta lasu sheegaya oo la leeyahay maanta oo ma ninkan ma waxa lasku raacayaa ma oromo ku hadlay intu gurigii minli galay ya ma gurigii madaxtooyada markuu galay af oromo ku hadlay ma laska raacayaa miya no maya nin walba dembigu galaa lagu qaado marka iyagiina haddii cabdi oo sharcigu uusan u ogolayn in la xiro balse laakiin xaalala sugo kuwa ka dambeeya ee cabdi hadda opiilo kuwa far badan hadda oromadu mudaharaadkii ugu horreeyay oromada waxay ka kacayeen waxa la sheegaya master plan master plankii waa magaalada filfini area nawaaxigaa weeyaan nin baa yidhi sheekadani hadda ahaan waa la dejiyey mooye futurekana sheekadaas wa imanaysa waa nin opiilo kadirsanoogey waaje marka oo loo raadsanaya abiilay oo wiilal soomaaliyeed u wilaaya ku dul dhaqanteena iyo geetaajo aradaayi way imisa jirta abiilay iyo geetaajo ragga ka daran oo oromo dhexdeeda oo haddaba xafiiska fadhiya hadda tuwaar baa ka hadlayay cisho dhaweyd wuxuu yidhi nimankii oromada gumaadi jiray nimankii oromada xabad xabad madax ula toogan jiray nimankii oromada sux ula dhaqmi jiray oo lama magarsa bishii ugu horreysa jagada fuulay jagada ka erfarjiyey iyaa hadda xeer federaal heel oromo ah securityga meesha ugu sarreey jagada loojagada loo siiyey marka cadaaladi ma jirto halganka oromada waa la afduubay oromadana waa lagu bilaabay dee wixii dee nacam dee oromada wixii nacam dee qaabkooga camalo ama qowmiyadaha kale ama soomaali ha noqdeen ama kuwa kalena ha noqdeen iyagana waa lagu daba jiraa marka intaa oo been lasku sheego oo haddii kalena dee ama laga warwareego horta waa laga wanaagsan yahay marka wixii jira ee lasu sheego way haboonta marka waxa weeyaan
ونمكن ويخلدين لقال أنا عادي هين بي صوغدا لقال كبه يسكرنا فين واحد ويان ماشا هدي لي دور الشاكة عيسو سيدي حرطة هيدا لقوك ربح يا خينا أقبت بيكي هين ومن أقلا أفنا واحد كليين ورمضا واحد كسي هنا يانا إليين جيتاتشو ردابا نعبد دقال نقو سمعيني جيتاتشو ردابا دقال نقو كعيو كلك الشنادي ورمضا سكدري وصومالي دي ورمضا سكدري جيتاتشو ردابا نعبد دقال ودمو يالي فلين وروح على سوحبك مجران وروح على سوحبك مجران وحاني waxaa saxba kuma jiraan haddii rabto inay dawladdu ay kala kala qaboojiso way kala qaboojin kari lahayd inta ku sheegay amsu uraage iyo uraage iyo kuwa reer dambuu baa isku dhacay uraage iyo kuwa reer dambuu markay isku dhaceen ninkan abi lagu leeyahay helicopter buu qaatay oo in baroor wallahi billah u leeyahay ah walaalahay baa tii uraagadii iniga ay doortay markan gobolkay ka soo baxay way waayshisiyay oo soo baxdana gimbos markay jabhada oo laftu ay soo galeysan niman dhowr iyo 4 meel ay gaadhay orma ayaa lagu laayay adisaaba dowladkeeda ama xaradii ba markaa wax ogaayro khaladaad ay kicisay isla markii buu yimid wuxuu yiri kuwan dhimashada wiilasha ka dambeeyay ee nacan dadka inay barakaciyaan oo aad ku maasantiin bagaad farxadeen bas laakiin dowladu talaabo ka qaadaysa waa qarafaadhu sheekada barili qowdo maqashii waxba u qaban ar abi ahmed sideed dowlad buu joogaa albar inuu af orma ku hadlo nagu raali geliye mooye hal shay oo nacan orma ay ku qancsantay wuxuu sameeyay hal shay ma jirto malla seenaawi markuu wadanka qabsanayay madaxtooyada iyo jaranaaladii ilaa ciidamada ilaa wixii oo dhan orma waxay u shiirayeen taqreeb ay u shiirayeen durbaanadii baa la tutmanay warbasaska markaa raacis af taqreeb aan xamiisu ka dhacay xaq u dhacday heer wax la gaaray in meelaha nacan la sasarto oo leeyahay taqreeb aan lahayn saxayo abdi ilay baabal yidhi maxaa anagu dhaa ilma jabarti baan iga taqreej jabarti xeerkaas la gaad marka abi axmed haduu wax sheegayo ya inuu nacde bal oromadan xeerkan kulleyba nin kulley qofka bilaadmiga halkan u baxayna abi afganbina kunuu saniman nimanka qeyro ilaaba xeerka la keesis qeyra keentay waa inuu yiraa thank you xeerkaas sa sameeyeen dagaal baas sameeyeen habar rasaaso snapran oo dhafoor kimi aad u dhigteen ya waa u jilba aasteen marka xeerka aniga ilaan anagu aan guriga madaxtooyada ka soo galno xeerkaas aan cambi aan aad leekeysay marka waad ku maasantiin taagi beer ma jinu ilaahay wuxuu sasabayaa nimanka reer abu ahaayay cambi qoladii qeyro kuwa ugu balaayisan oo ugu khatarsan oo reer ambu leeyda kuwaas uu leeyahay new york baatin xagee new yorka laami ma lahe laami ma lahayn maxaa New York ya waa qolamada hadda orobada kuwa ugu khatarsan ugu balaayisan aan bay degan yihiin kuwaas oo sabayaa wiigina soo baxay waxa tiin niman iyo waxa tiin niman bala ka dhacdaa tiin niman iyo waxa tiin niman darbi oromaa tiin darb sidii loo oran jiray darbi daarad darbi oromaa tiin khatar baa tiin niman bala ka dhacdaa tiin New York baa tiin balay laami ma la dhaqtarna ma la marka waxa weeyaan horta waa qofka tuuga bil ilaahay marmar u caawiya ninka tuuga ilaahay uu caawiyaa wuxuu ku caawiyaa mar uu tashuush shuaac uu kugu furay iyo mal aad adigu reerka iyo xoogaa problem aad leedahay tuugu intuu tartiib uu soo galo iyo ji wixii jeeb kugu jiray wixii meelaha ku xada marka ilaahay ba garab siinay isagana ilaahay baa quudinayay marka abi janis buuna ku helay amxaarana meel gaarsiimayso juhaar boqol jeer buuna la hadlay wuxuu ku yidhi maanta amxaaradan kuu daba dhaqaysu ku yidhi haddii aad xagga tolka iyo reerkaaga iyo haddii aad u janjeeri weysid ya maalinka ay tolka ay gacmaha kaala laabtaan ya wixii kugu dhici doona filow inkastoo isagiina markii dambena dee kulli wax la siiyey ma aqaanay adugu wax loo dhiibo la aamusiiye ma garatay marka walaalow dhibkaasaan la haysta marka beenu sheegi meenu meel kastiiba uu gaaray hadda oo ina lafu waxay leedahay nimanka soomaaliyeed ee gobolkan degan oo ilaahay ku abuuray oo ilaahay hanti siiyey oo xoolo siiyey oo gaaskoogii siiyey oo dhulkoogii ilaahay ku manaystay barwaaqadoodii waa inay iyagu ay maamulaan waa inay iyagu ay tashadaan waa inay iyagu ay go'aan ka soo gaaraan waa inay iyagu isxakumaan hantidoodiina waa inay isticmaalaan hadday qolo kaloo baahi oo daris hadday jirtana sadaqa ay ka baxsan karaan sakad
rashiid khadka waad soo gali weyday, waan ka xumahay. Waan boobsiinaynaa si loo kala koreeyo. Aadam Faarax, Aadam Faarax. Waan boobsiinaynaa marka qof walba waxaa siinaya 3 daqiiqo insha Allah. Masjid Baysan baa meesha ku jiray oo raggii hore weli TBLF-ti wariya waan idin salaamayaa soo dhawaada dhammaantiin. Sidaaba qofku inuu shaqsi taageero maaha, waxa la taageera waa qadiyad wey. Qofka hadda arkaan qof taageersan shaqsi waa laga wanaagsan yahay. Qofku waa inuu leeyahay, waa inuu taageero wey qadiyad, waad garatay. Heegadaada iska wada, laakiin dadkaaga dhinaca ka raaca, dadkaaga dhinaca ka raacdeer. Aadam Faarax waa ku raagay, waan ka boodaynaa. Aadam Faarax waan ka boodaynaa, aan Rashiidna uu diiday. Okay, idan baan tegaynaa. Marka waan idin salaamay, barnaamijka waa ku dheeraanay. Caawa rag culus baa soo galay. Hubeeya ugu horreeyay nin Xuseen Cumar Laydaa ku xigay, Maxamed Yuunis baa ku xigay. Laba noor baa ka dambeysay. Halgama Hubeey, marka waan idin salaamay. Waaye maxay tahay marka haddayna shaqsi ahayn? Ma qadiyad baa? War ma qadiyad baa wariyaha Maxamed? Maan idin salaamay. Dhammaantiin khayr baan ku isku ognahay. Freedomna wuu ku cuslaaday khadku. Baan ku celinaynaa waaye waad mahadsantihiin. Guud ahaan xaaladda dalku way degan tahay. Waxaa weli magaalada Addis Ababa ku sugan wafdi uu hogaaminayo xogeyaha guud ee jabhada ONLF oo wadahadal kula jiraa dowladda Ethiopia. Sidoo kale waxaa magaalada Addis Ababa ka socday 5 ama 6 maalmood ee ugu dambeysay, waxaa ka socday magaalada Addis shir ay isugu yimideen ururada xagga siyaasadda ama jabhadaha gobnimadoonka oo ka socda magaalada Addis Ababa, kaasoo lagala arrinsanayo jabhadaha qaabka Ethiopia qalalaasaha ka taagan loo xalin lahaa. Sidoo kale doorashada soo socota ee walwalka faraha badan laga qabo Ethiopia ka dhici doonta 2020-ga 2020-ka ururadii ka qaybgeli lahaa ama xisbiyadii qaabkii looga qaybgeli lahaa. Wariyaha hebel guray waa inaad caga dhigataa wey, cagaha dhigaa deer. Marka xaaladdu halkaasi maraysaa way wanaagsan tahay xagga dalkeena. Maalinkii shalay ahayd magaalada Jigjiga waxaa tagay wafdi ballaaran oo dowladda ka socday Switzerland. Siday wararku sheegayaan ama maamulkaas sheegay, waxay ka caawin doonaan dhinaca dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Waayahay Rashiid uu ku diiday adeer wax Allah wax sabayn garan maynad. Okay, freedom. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena, haddii laana mar kale ayaynu kulmi doonaa. Dhammaantiin waad salaamantihiin.
dalkii anaga ka nimid, dalkii nabad buu ahaa, dadkuna way midaysnaayeen. Ninkii wax gaara isagu qaba dalkii ha tago, bulshada ha u sheego. Intan waa Gorbachev meeshay nagula jirta. Okay, aan aaminsanahay midnimada shacabkeena. Whatever, magacaana waa laga tegey, dadku way midaysan yihiin. Taa waa inaad ogaataan akhyaaray, marka khayr baan idinkaga tegaya. Shu waxaa lagu midoobay. محمد محادو عايته ما يسأل محمدو برنامج كنا كبه حيا مركز عن شكل سنينا أوكي تكتيك تجوك تا أما تكتيك تجوك أما تشيل كتجوك لكن وأنا سي أسلوب لك تجوك تا أوكي برنامج كنا كبه حنا وان فيسبوك جا هذا مريهيد شركة بايسكالة مركز عينا ما هو قلنا نقول أوكي كأما حرايو سي أسلوب لك تجوك عيب موجود لنا أبسوط مركب ورد السلام يا رماتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. anagu adar cidna uma hajabna adaana soo doontay anagu facebookaaga maana kuugu iman soomaa maxamed maana kuugu iman si asluubla ku joog dhageyso haddaad ku qancin ayra ka bax simbal anagu kumana cayna kumana cadaabayn kaabana xireyna bahalkan ayr waa inaad ku joogto anagu waxaan ku dhahay dalkii waxa ka jiraan ku sheegnay urur gooni kama jirto waxaa lagu midaysan yahay ururka gobonimo doonka haddaad ku qanacsanayn aday ku taalaa waa ra'yigaaga your opinion aad ku qasbaysaa ma jirto okay.